بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدرية الإمروين إيران يا حبر قدر شركي دي أيان ديرة ساري دونا عود كايا دقيستين مترجبان بو إباحية مفصل بو إباحية أم لين مايو إنو إباحية هي إن دادك الصومالي ده اللو ترجمة ماي يمحا لكن واحد ربا إنان أغادو إرك لشيق أيو قبري يسعقوكو يالا عد نو شيقي كدام الجنة عد إنو شيقي كدام الهلية حدين الهلي كرو أنا لو شيق هورت إرك لشيق أي نفس الديسي قبري يسعقوكو يالا أبقالنا اللي هرقيسة إنو سدس بقول سنة كهر أبيس اللي قدو جي مالو دو لقو قف أبقال مركا هي هي ولا لي ضد وقيب صندونا لكن حالي وحان إذن لو ذاقنا الشر إنها برقدر بقال هذا مقدشة وقسعودي shirkaasi natiijadiisa ayaan rabnaa inaan idin la wadaagno qusay gobolka shabeelada hoose Iran oo iyaduna adduunka xalay toole maadaama aan la saaxanin faala aan ka dhiibi doono markii labaad ama saddexaad aan ka hadalno ay noqonayso inta weerar ay soo qaaday balse waxaan ku hormareynaa meel la yiraahdo Balcad iyo Muqdisho inta u dhaxaysa shil ayaa ka dhacay saacada ka hor waxa shilkaasi ku geeriyooday nin fanaan ah oo la yiraahdo Gaarane iyo nin isaguna mas'uul dawladeed ah ee gobolka Gedo ka tirsan mas'uuliyiinta luuq inuu yahay baan rajaynaya Dr. Mahmud in la yiraahdo Hebel Xareed wax noocaas labadaasi shil baabuur bay ku dhinteen ilaahay ha u naxariisto dad fara badanna way dhintaan oo idaacaanay sheegin dhammaanteennana ilaahay ha inoo naxariisto Gaarane haddaan gadaal ugu noqdo dowladdii maxamed cabdillaahi farmaajo markii ay ka talinaysay dalka ma arkayse meel baa loo dhiibay kadibna waxaa lagu eedeeyay xilligaasi in uu shabaab si hoose ula shaqaynayay oo cashuur u ururinayay isagoo dowladda ka tirsan waa la xiray markii dambana dowladdan Xasan Sheekh markay timaaday ayaa la soo daayay hadaba anigu qabiilkiisa ma garanayo anigu qabiilkiisa garan maayo wiilka kalena ma aqaano laakiin ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay annagaba waayo annaga xataa safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa garan mayna xilliga aan dhiman doono magaalada Muqdisho xalay toole Habargidir ayaa ku shirtay shirka Habargidir marka ay rogrogeen ay dhinac walba ka eegeen waxay yiraahdeen nimayow maantay digil iyo mirifle iskama celin karno fursadda kaliya aan kaga adkaan karnaa waxa weeye in aan kala jabinno gobolkaasi haddaan ka soo baxno nolol inooma ahaanin Abgal wuxuu nooga warwareegayaa shabeelada hoose inaan ku mashquulsannahay laakiin shabeelada hoose haddaan ka soo baxno xamar laguma hakan karo shabeelada dhexana kulama qabsan karno oo 90 iyo dhowrkii markaan soo lugaynay baan soo kormarnay waxaan jagajagaysan karnaa oo keli ah waa xawaadle maxaas iyo matabaan inaan ku sii durugno taasna sambalool shaah hadda yimaaday qoobuhu naga tumaayaa ma naxaayo ninkaasi shaqadii shalay dadka aan ku haynay ayaana laga qabanayaa kaadideenna ayaa kalax lagu shubayaa marka waxaanu samaynay waan ognahay wajina ma aynan yeelanin dowladdii farmaajo inoo roonay jaaniska ina soo maray markii farmaajo uu joogay waxa weeye burburkan dowladnimo ma soo marin haddana
أبقال هدو ماشاسي كركسي وفرديو رجمال هبر قدر إن ماركيسي أي بابا هذا ماهني برتين لنا ما آدي كرينو أو قال كعيو إرباركا نقدح هيا ما تشيرتين أيا نقصو عذابه إذا عدنا إنتان سو استاقنو ما أوران كرينو قال كعيو وي نقدح هيسا أو ورقرونكا عشورتين هاف نقصية أو مرده كرينو منا أوودي كرينو إن قرونكا قال كعيو لغو قرو عيديد International Airport وحاكو قران عبد الله يوسف International Airport شركة مركي رغرغ عيين وحي رادين حتى أنا لغي يلي مايو هدان دهنو معني عبد الله يا عيديد مقعيودة ده لسكو چرچرو معني حلوغو قرو يعني عبد الله حرفاه لغا سوقاتو عيديد حرفاه لغا سوقاتو يعني عب إيد هلاك ديو يعني عبيد عبد الله هلاك سوقاته سد حرف عيديد نسد حرف هلاك سوقاته هل يرادو عبد الله ا ب هلاك سوقاته عيديد نسد حرف الدب هلاك سوقاته لب اي يد ايد مركا بلاس ايد هلاكو قرا حتى نلقى يلي ماي 50-50 ان قرونك مقعيده يعني عبيد انترناشونال Airport halagu qoro garoonka gaalka laga yeli maayo hada hadaan sheegno nimankaasi ilaa iyo cadaaday sheegtaan ilaa iyo dhuso mareeb ay sheegtaan عبدولي علي قاس وليهي أنا قاعد هذا كل شيء داروت في كلامه وحيد هايان روس مرحب وحيس كل هنجري مريحان وداروت كي على الديرين مركني ما يو أفكرنا حتى صلاة ده ده ينقص وقشرنا كم ما شرتين كم ومتو كان كرنو إلا أن نقوم مساكين أهما أني what can we do محاسة ماينا حقين نوتش الإحسن وحيدان لول ماشي تشيل حسن بها لقضاء مال ديقل ايه مريف لك صوصو كيسا وان قضن كرنو إساقنا ما ادي كرينو او هدان دهنو إساقو وحبان اذن لالين هاي يعني نمن فقشيني اي دهان ايا معني اذن كأقدو ودول بانتانا لدقن تينا ما شقين ايسو ما ادي كرنو او حوي مدحين نفجنا يعني قد أدوين بين النوي قائنان قريه هذا دعني ويلكي يقدم بي وحان كل عيجينا أفياشن كا إساقها مقال هذا مقدشو متكلا أو سمرونا متكلا إساقنا عانا وما ينشبين قريه هذا بربر كان وافي قاني وايه هاي حدان ديل هاين جريران إسلام هاينا دماركي سي جريرتا مساميران كو كويني شيدو قدم بينا حبسي أنجلين الله دا حبسي كجرا قارا وحيد ان هاد الجريت قبل ما كجورسني كوي مرايك كتجوجي إيو إلا إيو معنيه كسمايو جريت يطلب نيد مشون قلقي أراسيو ووين أنا أقول نيد دمر عن كجورسني هذا المها لا دلعي قارت أي عقل يستان مدو وين ده مرك مرك لا نحلي كر هذا ماهن ويسو جستي مرك مال كسو كي صدق رفلة أبجالنا الله ما نولان كرنو وأبجال هذه الشغلة الله هو سان كسو بحنو والله حمر مالين عدبو نقصار عيا وهذا الدبدمسكي ايان دو ويدو ويلقه الشيء اللي يري وكان ماركي سهاب دو ورقد اي صوت تورين ابقال ايليهن وإلا قفاروقا ايجي اي رحوين تودا افايانكي بوليسك عمت فتاح حسن آدم ورحوين اللو قد اذا كوحد لي ماشا صلى بنا يو يري اي مركا سان يالنا هريبين هريبين حالك وكجرابة يرادين وحكا لو عن استعمالي كرنمالي واجي هران نولك عن ديقل يمريف لألا دي جري صومان إلا عن ديقل يمريف لو عن نول علي إيا محمد واي مقع يضا ديقل مكة نمان أبقالة
iyo niman ma arkayse macnihii murusada ah ayaa sheegtay oo dhul ay siiyeen digli iyo daamo way dhasheen meeshaas ay ka timaaday annaga qofkii ugu horeeyay oo meeshaan yimaada nin baa noogu rimay dhaheen nin baa noo rimay markuu noo rimay wuu dhali diiday iyagaana afkooda ka dhahay hadda ogow waxaan aniga ka samaynayaa maan markuu dhali diiday ninkii wuxuu yidhi anigu ma dhalaayo habeen kastana uu cabaadi jiray caa foolaa ihayse mana dhalaayo warsheed u dhalaysaa dadkaygii aan la ii keenin meeshaan barwaaqadan aan la ii keenin ma dhalaayo dhahay markii dambe la yidhi bal waa yahay dadkaaga u yeero marka dabadu wuxuu aadiyey cadaaday iyo dhuusamareed wuxuu yidhi hebar gidirey kaalaya marka hebar gidirtii ugu horeysa ay u timaaday ayay fooshii sii daysay oo ma arkayse macnihii midi iyo madiilo wixii lagaga gooyey horta meeshaan qof baa noogu dhalay oo noogu rimay nin ragaa noogu rimay noogu dhalay nimayow xal kale ma jira ilaa iyo derbiga aan soo taabanno digil iyo daamo aamine luula waxay leedahay muxuu ku hadlayaa aniga ma dhihin hebar gidir iyadaa idaacadda timaaday ninaa noogu rimay dhaheen wuuna dhali diiday ilaa iyo ma arkayse dadkaygii la ii keeno ani ma samaynin googleka gal social media gal ku dhufo waad helaysaa anigu ma dhihin kamana samaynin ninaa noogu rimay dheen dhulka digil iyo mirifle ninaa noogu rimay rimid iyo uur labay kala tahay weliba rimidda xoolaha loo isticmaalaa uurkana bini aadamka loo isticmaalaa af soomaaligu waa ku ceeb inaad tiraadid xaaskaygu way riman tahay ceeb wey xaaskayga uur bay leedahay ayaa saxan xataa qalad weeye macnihii haweenaydaas naagtaasi ayaa riman inkastoo uurka iyo riman rinka isku mid ay yihiin oo mar walba caloosha ay weyn tahay haddana erayadu meel bay ku kala qurxooyihiin haddaad tiraadid ma arkayse naagtaydii iyo haddaad tiraadid xaaskaygu isku eray maahan xaaskaygaa qurux badan naagtaydii waa laga fiican yahay haye uur iyo rimidna rimidda xayawaanka loo isticmaalaa iyagaa idaacadda yimaaday si furan waxay yidhaahdeen dhulkan nin baa noogu rimay noogu uuroobay xataa maahan marka sidaa awgeed waxay dhaheen ilaa iyo derbiga aanu soo taabanno walaalayaal inta dad aan kaxaysan karno inta ma arkayse macnihii digil iyo mirifle aan qaldi karno inta been aan u sheegi karno inta ma arkayse macnihii rabbiino argagixiso isku dardar lacag daroogo macnihii qof in aan rikaatayno si kastoo dhulkan aan ku joogi karno waa inaan joognaa bay go-aan ku gaareen si dhulkan aan u joognana bay waa inaan dagaal ka ridnaa waa inaan beelaha aan isu gelinaa wakiilkoodana waa shariif xasan sheekh aadan oo hadda ka hor digil iyo mirifle miriflaha 89 isugu dhuftay labolabo haddana uu damcay inuu isugu dilo mirifle uu ka quustay digil uu yidhi ma arkayse macnihii aana idin isticmaalo inkastoo digil ay diideen haddana shakhsiyaad kooban oo xamar jooga iyo ma arkayse qurbaha jooga oo haatan isticmaalayo oo ummadda been u sheegaayo marka hebar gidir qorsheedu wuxuu noqday annaga meel aan ku noqonno ma lihin caydiid wuxuu noo dardaarmay meel aad u soo noqotaan male dhagax yaa idinka horeeya gocosaa idinka soo horeysa gocosadii oo weliba dhulka uu sii kululaaday oo dagaalkii saddexaad ee adduunka laga baqaayo oo baabul mandab uu soo xirmay nolosha ay soo kululaatay qofkii buuran in la cuno ay ku dhowdahay hadda waxaa soo dhow waayadii hore marka la tahriibayo qofka buuran waa laga tuuri jiray doonta hadda laakiin qof buuran ha iga tuurinaa soo dhow qofka buuranba in la cuno in lays cunaa soo dhow ilaan soomaalidii way diiday in ay beeraha aado inay badda aado dhulka burwaaqada ah iyadoo taagtaagan gaajaa soo socota ay dhammaan doonaan hal mar marka si kastoy ahaataba ma noqon karnee aan ku dhammaanay dhaheen si dhulkan aan u xalaalaysanana
waxaan doonaynaa in ma arkayse shabeellada hoose si aan u hanano waa inaan helnaa baydhabo oo dagaal ka dhacaya.